xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhe oo ka mid a guddida kambeynka ee xisbiga kulmiyaha gobolka togdheer iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo ku yaala hawdka gobolka togdheer, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa jaacqabar, dhagax dheer, qalloocan iyo degmooyinka nasiye iyo dhoqoshey. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan mubaarak bidhi ayaa ahayd sidii ay bulshada deegaanadaasi ugu codayn lahaayeen xisbiga kulmiye. Waxaana ugu horreyn wafdiga lagu soo dhaweeyey deegaanka dhagax dheer, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a odayaasha haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo cod dheer ku sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Waa halkii baabuurka faqashto lagu ataagay ugu horreysay magaalo la burburiyo oo sida ciidda loola simo. Dhagax dheer baa koowaad, xaaji saal xaro magaalada labaad buu ah. Barco barigeeda haddaanu nahay waxaa isu kaaya qaban waaye muusebixi cabdi maalintan la hortaagnaa, isu kaaya qaban weeye axmed maxamed inaanu madaxweynihiina annaga noqdo oo qaybta bariga ee burco uu noqdo manfac iyo waxqabadna aanu weydiisano, isu kaaya qaban weyde. Haddii maanta kulmiya guulaysto waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan kala ballamay muusebix cabdi aan kala ballamay, wallaahi billaahi tallaahi gaadhigu ku jira shirkiisan gubaash maanka, qof walba wuxuu u mutaysto inuu heli doono ballanqaadkeeda, qofna aanay ka odnayn oo aanay magnuuc ka. Deegaanku waa kulmiye, kulmiye wuu ahaan jiray, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Guushaasu kulmiye ma leh, kulmiyaha guulaysto, kulmiyaha guulaysto. Garaad lihina waxay ila tahay inaanu nin xadaalaqoda iyo nin xamar ku socdo toona aanu rabin. Unadiya dadka ka tirsan xusbiga kulmiye reer dhagax dheer haddaanu nahay wuxuu yidhi anba faydniye waxba hay farin. Muuse biixi musharaxa, Muuse biixi cabdi iyo xusbiga kulmiye aan ugu calal quweynana iyo inta ka wakiilkaaba dhagax dheer inay kulmiye tahay mar walba, mar walba inay kulmiye tahay. Waan ognahay inay kulmiye yihiin, laakiin waxun baanu maanta u soo marray ama aanu siinaynaa baraarujin. Waa lagula daaray, waanu ka filaynaa daxmasiinaya galbeed buu dhisan maanta galbeed iyo bari yoobse, waxaanu ka filaynaa in dhagax dheer iyo togdheer iyo gobollada badanoo muuse lisi doona saxmaanaya war mustaqbalkiina waa kulmiye. Ninka maanta ibraahim gale ilaahay hoo naxariistay gabaygiisi waxaa ku jiray ibraahim gale, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, wuxuu yidhi mar waxaa dadhamaysiiya majiqaada hala dhalan, war wax maalina mustaqbalkaagaa dhaafsan. Sidoo kale wafdiga xildhibaanka ayaa goor habeenimaa lagu soo dhaweeyey deegaanka qalloocan, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay muujiyeen cududa taageere ee xisbiga kulmiye ay u hayaan, waxaanay sheegeen inay codkooda siinayaan xisbiga kulmiye. Aan leeyahay magaalada tan wax badan kulmiye ahay, kulmiye ninka maanta ka baydha ayaa ama maxay aytoy fartiisu ka khaldantaa, waa nin hashiisu weligiiba soo maalayay, waraabo weriyey kama duwanaa. Maanta dee qalloocan waa magaalo kulmiye ku caanbaxday, runtii la odhan maayo iyada yacnii magaalooyinka aan dee lagu murmin bay ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay guusheennu ku xidhan tahay inaynu codayno saxnana sida loo codaynoo. Waxaan daba laydin ka rabaa warqadda halkaa ku taalla ayaa tusaale ahaan aad ku soo qaaday. Halkaa waa aragta warqadda waxaa ku qoran saddexdii xisbi astaamahoodii. Waxaa ugu horreeya warqadda ugu horreeya waxaa ku xiga kulmiye, waxaa ku xiga wadan. Warqadda markau qofku uu meesha soo galo ee uu damco kaarkiisa uu dhiibo ee uu damco inuu codeeyo waxa uu samaynayaa innagu kalabaad bay nahay waa kulmiye, waa hurud calankeennu iyo doob iyo labadaa gabcood ee salaamaya kaa marka kaa waxaa ku qoran musharax madaxweynaha inoo sharaxan muuse biixiya iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinu cabdiraxmaan cabdilasiiliyo kaasaad calaaminaysaa isku tallaabba tabanaysaa waxaa la rabaa inaanay halkaa inaanay dhaafin waanu naga khasaaro. Waxaa la rabaa inaad sida halkaa ku taalla isku tallaabaad ku samayso waa inaanu labada xariijimood dhexdooda inuu ku baxin, waa inaanu kaa dhaafin oo aanu codku kaa khasaaroon. Haddii isku tallaabta uu dhaafo wuu khasaaroon. Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.